madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sharaftiisa iyo karaamadiisa ayaan dhammaan madaxda qaranka ee halkan fadhida ku salaamayaa, waayo qof qof ugama geeyoonayno, hadalkuna waa inuu koobnaadaa. waxaan idinku hambalyeynayaa inaad wax u barateen jamhuuriyaddan barakaysan ee Soomaaliland iyo caasimadan Alla idinku abuuray ee maanta xafladiinnu ay ka dhexcayso. waxaan idinku hambalyeynayaa aniga oo ku hadlaya magaca golaha deegaanka Hargeysa iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose ee Hargeysa. waxaan sidoo kale hambalyo iyo ducaba gaadhsiinayaa waalidiintii idinku soo tacabtay ee halkan maanta joogtaan idin soo gaadhsiiyey. waxaan sidoo kale hambalyo iyo farxad dalla wadaagayaa una hambalyeynayaa una ducaynayaa maamul Marwo Aadan oo runtii qarankan sharaftiisa marka saa loo eego qofka ugu mudan aynu sharafta u hayno, karaamada u hayno. Maamadna Aadan dalkeeda se u jeceshahay bay tusaale ku tahay, tacabkay gelisay bay tusaale ku tahay, siday heeganka ugu tahay ee ugu taagan tahay dalkani inuu noqdo, dal adduunkana ka mura horumarna sameeya ayay ku mudan tahay. idinkoo maanta qalin jabinayana sharaf weyn bay idin tahay in Adna Aadan dhakhtar ay tahay aasaasaha jaamacaddan, jaamacaddan oo dabada ku haysa riyo weyn oo dalkeeda ay u haysay iyadoo ay marar badan ka sheekaysay. waxaa markaas sidaan intiina hore u qalin jabisay, intiina maanta qalin jabinaysaaba riyada weyn ee maama Adna Aadan ay xambaarsanay ilaa yaraanteedii. qof jaamacaddan ka baxayna waa inuu noqdaa qofka qof ugu mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay, waayo ujeedada jaamacaddani dabada ku hayso ayaa ah in hooyada Soomaaliland ay hesho cusbitaal fiican oo ay ka heli karayso gargaar. halka ugu hooseyso MCH maanta shaqaalaha ugu fara badan ee caafimaadka shaqeeyaa waa ardayda jaamacaddan ka baxda weeyey. dowladda hoose oo xoogaa MCH gacanta ku haysa ardaydii ka baxday baa qaarkeed ka shaqeeya. insha allahu tacaala na qaar kaloo badan baanu samayn doonaa. waxaana rajaynayaa uun inay suuro gasho Soomaaliland in weerar kastaaba ay hesho caafimaadka ay u baahan tahay oo ay ka hesho meel u dhow gurigeeda. waa sidaa uga sii fogeyn mas-uuliyadda weyn baa idin saaran. Soomaaliland dhismaheeduna wuxuu ka bilaabmayaa adeega caafimaadka oo daadaga oo qof walba hooyo walba gaadha. mas-uuliyaddaasaa markaas sidaan waa xambaarsan tihiin. si kastoo mashquul loo yahay halkan waxaa laydin ku wada fadhiyaa ixtiraamka mudan tihiin iyo jaamacadda qiimaha leh ee ka qalin jabinaysaan. waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda weyn inaa qaadaan. waxaa la rabaa inaa ilaalisaan magaca sharafta leh ee jaamacaddan ay huwan tahay. waxaa la rabaa inaa ilaalisaan riyada weyn ee ka timi maamada Soomaaliland, mas-uuliyadaha marka la isugu keen dardaro, iyo weliba idinkoo caafimaad intiina badan barateen waa mas-uuliyadda ugu weyn. shahaadada aan cid walba layska siin, qofka digrii caafimaad qaatay mas-uuliyad walibaa saaran, waa la isdaariyaa. mas-uuliyaddaasaad u gudanaysaa siyar maaha. marka intaa laga yimaadana waxaa ku barateen dal Soomaaliland la yidhaahdo dadkiisu ay dadaalayaan adduunku aqoonsigii uu xaqa ugu lahaa inaan ka helin, laakiin doonaya inuu noqdo dalka dal ugu wanaagsan xitaa hadduu aqoonsi waayo. riyadaas weyn weyn baa la rabaa seeskeeda la dhigo. in riyadaasi seeskeeda la dhigo oo gurigaasi dhismana oo aynu halkan ka samayno wax ku adkaan doona indhaha adduunka,
يدعها الدكتور مغرانا النقطون وماشنا النقطون تايوان تي أفريقيا هرمرا الله نمامنا دل دل كل بسنت كرا يقول الدوكا وزكيل النهاية موجين كرا هل كاسا وخباي سيدا صور هو ينادي واحد لقى فكرة يعني ولا يعلو فرحة عن الله قيف سنينا قول بني دير شيئنا شام عدن تو بدر حبلاك قلن شبيا دل كسومالي لأنتو مركيسو haddii maamadno oo dhan oo kala dhan wada noqdaan hubaal waxa weeye dalka uu wuxuu noqonayaa dalka duumada adduunka waxaan kaga baxayaa hadalka aniga madaxda kale madaxweynahayga baa ixtiraam u haya hadalkeena si dheereen aanay ahayn waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow dalkan waynu jeclaanaynaa inaguna waynu isjeclaanaynaa dhexdeena qabiilkii qolqolada ayaynu insha allahu tacaala ka xoreynaynaa gamahay inuu isqabsanayna dalkeenaynu waxaynu haysano ku dhisanaynaa u tashiilaynaa oo ilaalinaynaa magaalada hargeysa ee aynu joognana shaqadooda qabanayo annagoo dadaalayna oo waajibaadkayga gudanayna ayaanu sidoo kale rabnaa shacabkeenu inay nala dadaalaan oo inta iyagana aan ugu baaqnay inay nala qabtaan ay nala qabtaan soomaaliland ha guulaysato aqoonsi ha hesho horumar laga sheekeeya ha gaadho tii aan weligeed ee alleheed halkay maanta taagantayna hore uga sii socotay aan dib uga soo noqon iyo inakoon ilaahay hambalyo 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 iyo ducaa ayaan kaga baxayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 ebir 8 afargees ama xidig 2 ebir 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.